magacayga waa maxamed, maxkuma waxaa dheerahay jajumo, waxaan nahay reer isliyaan deganahay section 1. Niho gang waxaan waa jiraan aniga waxaan ku jiri jiray oo qolo la yiraahda super power ayaa waqti ku jiri jiray, laakiin waqtiga isaga ahay waqti xun u ahay. Waqti kasta waxaan dhihi jiraa kulmaa lagu dilayaa, kulmaa noloshaada waynaysaa, kulmaa lagu xiri doonaa, waxyaala yar ba waxyaala badan baan ka murgi jiray, laakiin alxamdulillah waan ka baxay. Maanta waxaan nahay nin gacantiisa ku shaqaysto oo family lah ayaan nahay, hal cunugaan leeyahay. Bulshada maanta waxaan nahay nin magac kulah oo shaqaysanayo oo gargar lagu soo tirsana baan nahay. Maadaama ay taas jirto, aniga maanta waxaan ku xisaabtamahayaa kulmaa wax qabsan kartaa, wax dheer gaari kartaa. Nolosha horo oo lagugu xisaabtami jiray oo kulmaa lagu diri joonaa waxa ka baxay, hadda magaalada meeshaan doonaa ka maraya. Maantana waxaan leeyahay waan akhristaa, jaamacad baan aadaa anigoo xasla. Taas waxay ku tusinaysaa wixii hore ina oo gang iyo waxyaalaan oo dadka dhacaan iyo qolayaa superpower iyo waxaan in wax lagala ahayn. Maadaama ay taas tahay, midda kale aniga maanta uuma baaqaaya ama uma sheegahayo qof inuu gala superpower ama ku biiro. Waxaan leenahay annaka noo imaano nawareysta waa la saqaanaa, dhalinyarta sidii joogto waa la aqaanaa. Ha noo imaaneyna, ha nawarsadeen, annaka dhibka ay leedahay. Waxaan badidood ugu baaqaynaa gacantooda ku shaqaysteen bedelka qof dhici lahaayeen ama ay wax kale ay maanta drugs geli lahaayeen. Crime and gangs iyo drugs kulli waa iswataan. Haddaa mar aad gashid, tanna kama baxaysid. Kwaiyo tunamina sema dadka neyta ha iska dhaafeena waxaan bulshada magac ha ka yeesheena, qofka tabartiis ha la socdo, wax hadduu dhib qabsadana bulshada ha kusoo laabta. Macasalaam, saas baan leeyahay aniga.